مأمني كرتا إن إن عرور شنطة كير عروت شنطة كير عالم كإلى وحكود وفرت مليون أو عنب وميزان كودو سريو إن وحكر لو قياسا إلى عالم كو سديت بليون أو روح مالها سو قياسه إن إن أفرميلات مال إما إلى لب بليون أو روح إنه ميزان كودو أو سريع أو سيل جربي أو كسرعي. تاسوي كتو سيس أمريكا لبوين أو كيني كرو. ميزان ك أوقع وارين عالم كهد آت إن ده لوجو فيل ناس أو تدي بسوين أو كيني كرتا. رفع بقدر ما كان محاسبة محاك هنا. عيل ك لب أوين هاد عالم ك آت وسو بديء وحا كان وحلي رادو وحلي رادو أبانيزيشن ك. كودبك وحكب اللوضي إن وقتي إن قرنجي ميلادي جستدي تونات هي وقتي هذا وحكدم بي إن إندستريليزيشن فيس وحلا ده على قري أو وحافظ ذاتي إن ودون كوا عسريابه أو عن تبدن عالم كله هي الكرم عن تذا بدن أو فرح بدن أو لهلاي إن وحي كنتي قفكي تذكره أو كجيسنا أو وحبا حكوف لنا أنا هي الكرين إنه عند كبد بدن أهلان، وحلو قياس أمريكان كوكلة إنه صار صار عنتوين لبجبارك أو حبهنية، تسوي حكيني سامرك قفكي عند أد أفر بدن إنه عنا أو إسكو كنترولين، مرك كو حكي عنده عند أفر بدن عند ذي أد أفر بدن أو تعلق أو قفكي وهلي كرا تاسينا أوسان إسكو كنترولين، مرك تاوامد، سومالي ذا أنجا مرك نقص إما ذا أو سومالي ذا عنك الله. حتى وقتي كان نرى إن مركز الفيري هو يمكن يدين يأويدين ده تحس كجبر ناين إن رير جورا أو ميئة إن أو ويكوي رايت ده تسوين سعنجرين عنتدنا ويا رايت حتى هدي وحنا أنا مركز أدو درجان ويسعنجرين ما لين تقدر أنت الصعودية هنجرين قرحة كل صعودة وشقة من هي مركز أنا يقول بطي إن عنتدي نقول فعلا أما نجبر بدوان هاي السنة وأنا أدو عنا إنه نسكو كنترول كرين هدنا وحائمة تي إن السعنين فدي جواب بدنا هذا. ما في ماله قصة صعدة ما لها هذا نيروب عند ذات فيروس ماله تقول رد ويرت هاي هذا الشاب. لأن تذكر حلقة يا مالين والبقف كي إنه جاري وقصة صعدة ويرجي بعد شن دقيقة أونا اللغين بعد عكرتها. مركا لايف ستايل كي بقى إسبدلي. وأنا جي وسكت تري لايف وحلا ده هلنا يا أنا أما بابور عن قصة عنا أما بقولي عن أحفادنا تسوي إسبدل كوي كنت وحكره أيضا إن إن كقائد قاتل وحلي رادو إنترتينمنت تجا أما تلفشين يا بطل تلفشين كمان أنا ما تلفون كيان هاي سنة أما تي في كان فير سنة وعلى قبيلة السنة هاي واحد كبيرة تم الدالو أو البنور العيار اللي هاي باسكال بول العيار اللي هاي آل اللي هاي تبال قف كيو آل اللي هاي إنه الصعود أو ما ركت وليش كبيرة الصعود كي وحي وحنا نقول ليش يروح كده قلنا إن سناب شات عن كتيرنا إن تيك توك لو كتير إن تلفزيون كي أنا كتير في فيل لقى فير صدو تاسي لايف ستايل كي إسبتلينا ما ركتي ديبوري ما ركتي أي كوكينتي مركا ماله أوين أو كان عيل كا تاسي أي مهم كا وحاكله أيضا أنا عن كي رئيسين إن منتدى عن قادنا إنه أنون كلا جراني النوع منتدى ما ركتي وحلي رادو سحون إن منتدى وعنو منتدى الله عوني كرتون درجيسو عن طعن عنايسة أيها هدنا منتدى حاجة ميزان كذا حيرت بس كرتون عنايسة لكن وحكر أنا كسينينين وحكر أنا كسينينين يعني منتدى سكدي اللي تركي عنايسة ترى الآن هدا صحن صاق هذا تو إن دقيرة يا إني روبريسة يا إن قدارة يا إن كبشة أذكر ذا تو منتدى منتدى سكدي اللي ترم وايد لكن هذا سامري ده إن سحب صحن بريزي صحن باستا صح كاسودن و ده وقف بدل تقول مصر عسيسية مصر عسيسية وقت اللي كجرين أنت اللي أنا سيء صوت مرك وحين قنا يسوي حس كوب دلي ساب حير بس مرك وحين كانت أنت هذا سوامالي ده أنت هذا أنقاضنا وأنا ريفولوشن قصة ما ينقى أن سكب دلنا سوتا أنت هذا أنه أنت سيد اللي جرب عافمات كأنه في عم بدنا معهم أنتوا يمكن ران رانا أن قادم ترى نواهر نوالك سويت تغير أصيدا مسيرت مسجد إيو مسجد إيو قليل عادي هي قمديك إيو كواس غير رانا حتى هم بقى chips إيو chicken مالعنا ما هي مشتري
taasa marka dibka ee keentay dibka keento xeelaha keenta sa kamida afan waxa kale ayadana muhiim ah qayb yar oo dadka kamida ayadana keeni kara ayilka waxa loo yaqaan sifka ama genetics dadka waxay ku dhashaan jirkooda cuntada maba isticmaalaba wixii uu qabtaba uu kaydinayaa haa taas marka waxay keenaysaa qofkaasi inuu maaragtay wixii cunto yar inuu asagoo cuntada dadka ka cunta badnayn oona socon ayaa laga yaabaa haddana inuu miisaan uu jirkiisa koro waxaa kaloo jirta oo la ogaaday hadda bakteriya kamida waxaa jirta bakteriyoyinka oo caloosha ku jirta oo haddii qofkaasi bakteriyadaas uusan lahayn unaan maaragtay inan ay u fududaanayso qofkii inuu cayilo waxaa kaloo ayadana cayilka keeni kara caruurta waxaa la ogaaday baaritaanka baxdiga la sameeyey caruurta dhiciska ku dhashay ama miisaankooda markuu iyagoo yar u dhashay waxay u fududdahay inay markay weynaadaan ay koraan inay miisaankooda uu koro taasina waxaa keenaysa wax la dhaho epigenetics ayaa dhacaya sababtoo way la qabsanayaan jirkoodii macaluushii markay yaraayeen oo caloosha hooyadood ay ku jireen ku dhacday ayaa uu la qabsanayaa jirkii marka maadaama baahi badan uu u bartay meeshii markuu cunugii soo baxo oo caano badan la siiyana jirkii wuxuu dareemayaa inuu kaydiyo bahashii oo cuntadii kaydiyo taasi waxay keenaysaa qofkaasi inuu si fudud u wacayo bal ka waran marka dhibaatooyinka maadaama intaasoo dhan aad kasoo sheekaysay in uusan wanaagsanayn cayilka kolay dhibkiisana waa wataa iyo dhibaatooyinka uu sababi karo dhibaatooyinka cayilka uu keeno weliba xagga caafimaadka ah waxaa lagu qiyaasaa inay hadday la ekayn ay ka badan yihiin kuwa nafaqa darada ama hoos u dhaca ee under nutritionka waxa la dhaha uu keeno waxaana ka mid a qofkii oo caafimaadkiisa sida wuxuu u fudud yahay qofkaasi inuu sokorta ku dhacdo oo hadda waxaan helaynaa in caruur aad u fara badan oo yaryar oo sokorta ay ku dhacayso macaankii uu ku dhahayo oo risk factor-ga ama khatarta ee sababi karta oo ugu weyna ay noqon karto cayilka waxay u fududdahay caruurtaasi markay xataa ay weynaadaan inuu uu dhiikar ku dhaco in xanuunada ee wadnaha ay ku bataan in saliidda jirkooda ay ku badato caruurtaasi waxaa iyadana ku dhacahaya waxaa ku dhacahaya oo dhibahaya hurdada dhibaysa sababta waxay u badan yihin waxa la dhaho obstructive sleep apnea inay ku badato oo sankooda hilib intuu kasoo baxo ay xirmo aynan si fudud u neefsan karin taasina maaragtay hurdadoodiiba ayay khatar ku noqoto iyo oxygenkoodii waxaa kaloo dhib ay ku keeni kartaa oo riska ay ku tahay inay ilmahaasi ay u fududaato inay neefta ku dhacdo cudurka neefta loo yaqaano ama asmada loo yaqaano waxaa kaloo iyadana caruurta ay u fududtahay xanuunada beerka gala ama xanuunada bahashan loo yaqaano gal bladada ama xameetida loo yaqaano iyadana way u fududtahay caruurtaasi inay ku dhacdo waxaa kaloo iyadana xanuunka miisaanka kor u kaca uu keeni kara in qofkii uuba socon waayaba oo dhaqso uu daalo ilmihii uu la ciyaari waayo ilmi cunug hadduu yahay uu ku dhaco xanuunada lafaha galo oo joinski iyo meelihii laabatooyinka ahaaba uu xanuuno ku dhaco sababtoo miisaankii maba qaadi karabo xanuunada dhabarka gala iyo waxaas ay ku dhacaan ay u fudud yihiin dadkaas inay ku dhacaan waxaa kaloo iyadana caruurta oga sii muhiimsan taas in waxbarashadooda ay saamayso ayagii self esteemka waxa la dhaho iyo maskaxiyankooda ay raad ku yeesho oo ilmihii kale ay caayaan ay dhahaan waxaan waa shuluqa ah waaburdi karin ilmaha oo aan la ciyaari karin oo banoonigii wixii maaragtay ciyaari karin taasina ay ku reebto cunugii inuu walwalo markii dambe anxiety ay ku keento depression ay ku keentiyo walwal uu dareemo asagii ama ayadii cunugtii jirkeedii inay wax si ka yihiin oo ayada ay ka liidato ilmaha kale oo ay maaragtay ay cayn hayaan oo ciyaar ka dhigan hayaan taasina marka waxay raad ku yeelanaysaa waxbarashadii canuga iyo waxyaala aad u fara badan oo kobiciisi iyo mustaqbalkii xataa reerkii wixii oo dhan ay raad ku yeelanaysaa marka tusaale ahaan waalidkoo kale sidey uga hortegi karaan arintan si aysan caruurtooda u noqonin dee caruur aad iyo aad u buurbuuran oo mataqaanaa dhib ku yimaada xagga caafimaadka maxay samayn karaan siiba hooyada maadaama iyada ay tahay qofka cuntada siisa
waxaa muhiim u ah ka hortagga ayilka khaasatan caruurta, waxaa muhiim u ah psychologiga oo psychologiga weliba waalidka, sababtoo waalidkii waalid fara badan oo aan arkay hooyeenka ay ka mid yihiin waxaa ka dhaar dhacsan canuga kobcintooda iyo dantooda inay ku jirto in la cayiliyo canug. taasina sababta waxaa keentay waalidiinteeni hore ayeeyadeen iyo waalidiintii hore oo ku soo koray baadiyaha iyo meelihii kaloo miyiga ahaa oo cunto fiican aan haysanin, waxay ka fikiri jireen oo ayaga niyadooda fiicnayd in qofki uu cayilo sababtoo agaajaa jirtay iyo baahi baa jirtay. marka waxaa kow aan u baahanay psychologigeenna inaan bedelno oo cayilku aan ogaano inuu dhib yahay. cayilka sida ay macluusha iyo nafaqa miisaanka cunuga inuu hoos u dhaco ayay miisaanka kor markuu u kacana ay khatar u tahay. taasi marka kow waa inaan psychologiga aan bedelno oo annagina miisaankeenni aan ogaano in miisaanka aan kontrolna aan maaragtay size okay aan iska dhigno oo meel dhexaada inay muhiim noo tahay, caruurteennana aan ka dhaadhicino oo caruurta wixii wax fahmi karta. hadda mathalan anug lix jiraan aniga leehay waa ka dhaadhiciyaa waa u sheegaa cuntada in la yareeyo iyo in aad kuwa qaarkood loo qaato sida wax macmacaanka oo kale inay dhib u keenayso. taasi marka ilmihi markay fahmaan waqtiga ay wax fahmi karaan ayada xataa way kontrol, waxay dhihi dhaadhi ama aabo cuntada noocana waa iska yarayna waafiri. marka ayagana in la fahansiiyo caruurtii wixii wax fahmi kara adigana iska dhaadhiciso psychologiga kolka hore la bedelo inaad canugii nafaqadiisa ay wanaagsanaato waxay ka bilaabanaysaa hooyada intayna uurka qaadin oo ayadii kolka hore miisaan saxa inay keento. caalamka waxaa lagu qiyaasaa saddexdii dumarka aba mid ka mida inay cayilan tahay, taasina waa arrin aad maaragtay khatar u ah ayadina caafimaadkeeda dhib u keeni kara, canuga ay uurka ku qaadana maaragtay isku dheelitirnaanta macdanta iyo nutritionka uu canugu u baahan yahay kolka horeba markuu dhalaninba raad ku yeelan karta. taas marka waa inay ku bilaabato. canugu markii uu dhasho naaska in la nuujiyo lix bilood waa wax ugu muhiimsan yarayn kara, xataa waxay yaraynaysaa canugu inuu xayr ay korto ayay yaraynaysaa, caafimaadkiisana way fiicanta. ta kale waa balance diet ama waxa loo yaqaano isku dheelitirnaanta cuntada. hooyooyinka soomaaliyeed ilmaha liiskama dhale waa inaad barataan waxa aad siinaysaan ilmaha inuu iska koro ma ahan caalamka hadda la joogo. wax walba waxaad ku heli kartaa adigoo khadka ku jirta youtubekaad ka wada fiirsan kartaa. anuga marka waa inaad intaada kolka horeba dhalinba aad ogaato sidii loo cuntada la siin lahaa waqti walba iyo meeshuu joogo iyo sida loo siin lahaa cuntooyinka noocyada kaliin waa inaad barataan iyo sida maarata la rabo inta loo badin lahaa waqtigay joogaanba iyo inta loo yarayn lahaa. tusaale ahaan toban sano iyo wixii kamida uu dhaafo aad buu wuxuu galahayaa waqtiga loo yaqaano teenagerska ama adolescenceka oo hal mar uu boodahayo. waqtiga waa waqti uu baahan yahay cuntada energy giving foodka la dhaho carbohydrateka iyo proteinka labadaba sababta aad buu ugu baahan yahay waqtiga ayada oo isku dheelitirnaanta. markuu yaryahay sidoo kale cuntada isku dheelitirnaanta u baahan yahay. marka waa inaa cuntada aad barato iyo sidii la iskugu dheelitiro iyo sidii loo kontrolo midda oo mid. waa midda kale waxa loo yaqaana shaashada tv-ga telefoonka waxaa doontaba ku dhehe nooc waa inaa caruurta laga yareeyo. taasi waa ku celinayaa mar labaad. dhibka ugu weynaa caalamka hadda kusoo socda waa shaashada iyo telefoonka iyo tv-ga la isticmaalayo khaasatan ilmaha, dhib weynna uu kuleeyo oo miisaankooda ka mid a. canuga laba sano hadduu ka yaryahay maba loo ogolo wax shaashada xataa telefoon ha noqdo hal saacna. wixii laba sano ka yar ka weyn waxaa loo ogolyahay hal saac ayaa loo ogolyahay. inta kale caruurta waxaa la rabaa waxay ku ciyaaraan in loo sameeyo inay orordaan in lasoo socodsiiyo inay ayaga ciyaaraan wixii loo sameeyo waa inaad ka taxadirtaan. xataa caalamkan aad joogtaan oo ku yartahay meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo haddana waa in midda xoog la iska saaro oo lagu taxadaro wax u muhiimsan oo shaashada in laga ilaaliyo ilmihii ay ordaan sababtoo energy baa ku jira. energyga ay cuntada cunayaan waxaa la rabaa ilmuhu inay maantao dhan saacadaha ugu badan ay ciyaarayaan khaasatan wixii sanad ka weyn ilaa ay ka gaarayaan waqtiga waxbarashada ay gaarayaan. aad ayaad u mahadsantahay dr cabdiqaadir mar kale sida aad waqtigaaga muhiimka ah aad inoo siisay. dabcan waxaan filayaa asxaabtana inay aad iyo aad uga faa'iideysteen aabooyinka iyo hooyooyinka halkan ku jiray asxaabta inala ahba. insha allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dhakhtarka ku kulmi doonaa haduu ilaa yiraaday adinkaba, balse maanta inahaas ayuu barnaamijkeynu joogayaa. dr cabdiqaadir mar kale waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.